jaamacadda Plasma ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo subax kasta ay u kalahaan qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed kuwaasoo heerka sare ee waxbarashada raba inay ku dhammaystaan jaamacadda Plasma. Todobaadkan gudihiisa ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma, Dr. Xasan Maxamed Xasan Kaafi, oo ka yimid shir uu uga qayb galay jaamacadaha dalka Talyaaniga, wuxuuna shirkaasi ahaa ujeedkiisa in jaamacadda Plasma wada shaqaynta ay la leedahay jaamacadaha ku yaala dalka Talyaaniga in la xoojiyo, sidoo kalena in la adkeeyo xiriirka dhanka dibadda ee jaamacadda ay la leedahay. Guddoomiyaha jaamacadda Plasma ayaa waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa jaamacadda ay ku guuleysatay in laba shir oo heer caalamiya ay uga qayb gasho wadamada qaaradda Afrika iyo qaaradda Yuruba, wuxuuna tilmaamay in taasi ay tahay horumar u soo hooyday jaamacadda. Sanadka 2015 jaamacadda waxay wakiil u noqotay jaamacadii dalka laba shir oo waaweyn. Shir ka dhacayay Juun 2-deedii dalka Rwanda oo jaamacadaha qaaradda Afrika ay isugu yimaadeen madaxdeeda oo loo yaqaanay Core VIP oo laga soo gaabiyey Conference of Rectors, Vice Chancellors, Presidents of African Universities, Core VIP oo looga hadlayay isaga naftirkiisa caalamiyeynta waxbarashada jaamacadaha caalamka oo dhan in la isku xiro, yacni la ogolaado inay isu gudbaan jaamacadaha caalamka. Marka qaaradda Afrika qabanaysa shirka, laakiin madax badan oo jaamacadaha caalamka kala duwan ka yimid ayaa ka qayb galaya Juun 2-deedii ilaa wuxuu noo socday 5-kii Juun. 28-kii bishii October ilaa 1-kii November waxaa shir yacni caalamiya isagana lagu qabto oo isla jaamacadaha isugu yimaanayeen dalka Talyaaniga, magaalada ka mid a magaalooyinka ugu facaweyn ee la yihahdo Siena. Jaamacadda hood lagu dhigay oo barnaamijka marta qaaday waxaa la yihahdaa Siena University oo ku dabaaldegaysay sanad guuradeedii 1975. Yacni 1940-kii ayaa la bilaabay in la furo oo waxbarashada ay bilaabday. Shirka waxaa wada qabanqaabiyey ururka jaamacadaha caalamka International University Association oo dhammaan qaaradaha adduunka ururada ka jira ee jaamacadeed ay hoos yimaadeen. Ururkan wuxuu mataan la yahay hay-adda waxbarashada caalamka u qaabilsan ee la yihaha UNESCO. Marka waxaa qayb ka qaadanayay shirka gole ay leeyihiin madaxda jaamacadaha Talyaaniga, CRU la yihaahdo, Conference of Rectors in Italian Universities. Shirka waxaa ka qayb galay ku dhawaad 500 oo madax jaamacadeed oo adduunka qaaradihiisa kala duwan laga soo kala xulay, waxayna yacni ka doodayeen oo xoogga la saarayay waxaa la yihaha Internationalization of Higher Education Beyond the Movement, in caalamka ogolaado in waxbarashada heer caalami la gaarsiiyo oo qaaradaha adduunka la aqbalo shahaadooyinka ka imaanaya. Qaaradda Afrika iyo Aasiya waxaa culays ka haystay xilligii hore shahaado kastoo ardayga uu ku sameeyo qaaradahaas marka uu tagay qaaradda Amerika ama Yurub, waxaa adkayd tixgelinteeda. Marka culayskaas in meesha laga bixiyo oo dood caalamiya laga yeesho ayaa diiradda la saarayay, gaar ahaan Soomaaliya waxaad ogtihiin caalamka in badan kuma baraarugsana waxbarashada ka socota Soomaaliya. Waxaa caalamka uu yacni Soomaaliya aragtida badanaa uu ka maqlaba waxa warbixinta wararka mediaha iyo ay ka arkaan oo ka hadlaysa yacni dagaal, dhibaato, rafaad, qax, gaajo. Marka inay ogaadaan tacliinta ka socota iyo dhallinyarada wax ka baratay ee heerarka kala duwan haminaya waxbarashadooda inay sii wadaan inaga targetkeena ay ahayd. Marka dooda aan lahayn qaybta ku saabsan recognitionka ayaa ugu xoogga badneyd oo shirka aan ku lahayn oo ahayd aqoonsiga shahaadooyinka imaanaya Afrika si guud
سیگار نگو حنوس هر مسئولیت دل که نسومالیا این هم جنسی نه فرین جامعه دل کجرا و حبارش دل کس عطا سیستمی رو ایتای این لفه نو حالی مقلال کمانگان دنیارا لگی آبای نیوس حنالا یورو و ایو تگام و حبارشو اما شکو اریم از مکینه کعوی نایان وقت فی عنکر نی شرک حوجی سمت و هو ها سلو کلمل ایسکو برنایان ملحه جامعه والبن ایکینیسو يعني information جامعات دي كوسامسا وهاوتين جامعات سنة دولبو حيسو سارتا graduation booklet بوك قلن تبينتا وجامعات دولبو حيسو سارتا لغو قرو سكا لنا لغو قرو ترادا عرضيزة سنة دولبا نباحي سيلو بوسي سورك اللي عالم كي لغو باهيو لكا جامعات هكي غيب قلي علاقات في عانو ما بلاوضي جامعات بدانو يربايان ليالان على حريف في عان فصالة دل كتريان اقا هدا حوق سارنو جامعات بلاس محاوس و تکشی اینی حرید مطارین اللہ سمیسو جامعات نورا و ایکم اتحای جامعات لیلادو لاکوال یونیبازتی اما جامعات مگانی رو لیلادو گرکب که اللہ الال کل اکل لیه لقات ریانی که لال کل یونیبازتی یه جامعات حرید اید قطع دیلی سمیه و انشاءاللہ مدو نقار ملاح تکمید تکدونا تحتیر تو دین ایمان دونا و حیبا انکو هشکیر نیو يعني أدو ونكسر ونرجين إنني أبدأ من كفاية السامة حكم إذا وقهرين باتش كحدا دمينا أي كلية المدرسين إني إنتان شيء متقام وإيكو سمعيا وقت الوضع إنتان شيء إني إيكو سمعيا تسبتان كريبيا سان سربتوريا يا هوسي نادا جامعة داس سيلا مدعا وحا نوصور تجلي وستو كريدويت بروغرام باتينا شيء إنان سمعينو برنامه بوستجرادويت و جامعه يعني كلا دول برنامه كلا دول على سمين سي جامعه الاكلا وحن سمين ان كليه هيلث ساينس كان على سمين ان بوستجرادويت بروجرام او ارتك دراستي سو هلك كو بلاوي ان شاء الله يمن كبس بارتمها اما ابريل وحا بلاوان اي هوشا يعني سيدي ديوان جرينتي دي اي سيستم كي دي بلاوان اي ارتك دراستي قيم كمي دهان كانو كو قادنيا قيم كانو حقو كو قادنيا ان شاء الله دي الهي شيء سنة حبر مطانين الجامعات اللي رادوا بروجي يونيفرسيتي قايبة أو قابلسن إنترناشنال ستودنتس كا قايبة أو تريني بروجراميس كا بوسيا سستينابيلتي كا يا ديفلوبمنت بروجكتس كا وها شيء مطانين أنا دحمرة وإستجنا ملفي عن جارسيني معد اللي رادوا جوليا براري ومعد قابلسن إنه صوص هذا بس جرادويت ستودنتس كبرتا وحلو يقانا دبلوماسي عن انترناشنال ريليشن شيبس كما عدنا هكا لو في اليوم وده تليانيا علاقات تاسية كوية لطي وحان رجينا إن أرضي دينا نحن كدوناتو وحي صومالي دينا قبرتو أها وحان رجينا إنه أرضي صومالية وبحي وحصوب برتي إسانو وحصوب برتينا وصولاتي dalkiisa taas ayaa marka waxaanu tahay stepka ugu adag oo la sugaayo insha Allah practical si loo sameeyo waxa dhex galayna ilaahay si la mid ah ilaqaati jaamacadaha Yurub ee badan sida jaamacadda Liverpool ee University ee dalka Sweden xiriir aan bilowday laakiin isagoo wali ma una gaarin waxa staffiga shaqaale iyo arday iyo position-ka waxaan ku sii soconaa Andara University oo dowladda ay leedahay dowladda ee Andara wadan yar oo ku yaalla Yurub طبعاً يتوافق على population كيسو كقومية، لكن وضل يلو استقانيز ما كا جمع عدد عندنا هي invitation is إني أدي scholarships ما كا علاقاتي جمع عدد وجارها علاقاتي الشركة قام كاسي هو دعين بلاس منا طبعاً وحين وقت جمع عدها جمع عدد كوالي هذا ذلك هو علاقات كذا هذه سنة كي هو اللي أعطيك قبل عليك بيكو حي آسيا تكتين لو كنت شن يطلع لنا يورو في حرير وصل سميسي هذا دين اللي هي يطلع حق الله فيلا هاي وما تنتهي مرتا جامعة جدوين كرسمي قاعد كل هذا هو علاقات كل بلاني كل البلاني سوسا في وقت graduation كده عاي لو كنا نبي يطلع دفعة بحدي سدح يطلع أفر يطلع شن يطلع دفعة بحيث دوان إن شاء الله حفلة الـ graduation كاينة عيسى
جامعه بلاسما ايا وحاي كميت هاي جامعه كجرا غدها دلك سوماليا waxay sidoo kale deeq waxbarasho ay siisaa ardayda danta yar una baahan heerka sare ee waxbarashada inay ka dhigtaan jaamacadaasi waxana looga maarmay jaamacada dibadda ah in loo aado iyadoo waxbarashada gudaha dalka laga helayo gudahan barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu uga hadleynay jaamacada Balaasma waa naga intaa